السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ظهور ونعكسن خيارتنا ملك استواجوكتان كسر وادا برنامج كنا دور نمو حنكوي قدونا قد بدورو كسب صندوني ذوك بدا عقد هدي أنك عصب تدا ودا فلان سبسكرايب نوصر سي شير كره سحب دين الله وداعا لما أنتين بلايك نقولي رجليا بدو ما تنتين سيادو حرنتين برتنا دوني دا عيارها تيوب أنا كبلونا نادية برشلونة، ريال مدريد، إيو اللي بعد ليه تقبل بو وسدح النادي أهرة وقصهر جيستي صندوقي CVC مالقلين تهوريالك ودنكا إسبين سيادوكتين هوريالك ودنكا إسبين انتو دبادن ويوافقين أما إي أقولادين وحل لقاليا ويجيكي فولينتا مداما لقصو قدبي ويجيكي كواد ويجيكي كواد وحوها إن لفريستو لأقولادو لصحيحو لقدبيو ليسكو راعو طبعاً نادي بدن وي اوغولاده marka laga tago hal naadi oo heerka hoose ah iyo waliba hal naadi oo markaas Athletic Bilbao iyo labada Madrid iyo Barcelona inta kale way oogolaadeen mas'aladoodu markii la furinayay 400 milyan ba la siin doonaa naadiyada kale dabcan difaaca koowaad ee lacagta 400 milyan ayaa mid kasta la siin doonaa si lagu wareejiyo difaaca lacagta koowaad isla markaana 200 milyan de horumahayn qiimaha markaas hore loo sheegay مسألات ده كنتم كمركزي سنوبي كسور جدا نادي ريال مدريد برشلونه يقولوا مركزي أتلتيك بيلبو وحنا يوار كان حقوق ذي أي مركزي أركتيدا يقولوا مقا مركز مقلكا أما حقوق ذا تلفزيون ذا أي مركزي دي دينهن إن مركز لقط وياه كنتم صنا مركز طبعاً كي بقول كي بطبعاً لقاط وهذا النادي يكون بدأ عقد ريال مدريد برشلونه طبعا صنا كدي بحلقة يا با إن دبعتنا كرونا إسكب مركز دماتو دنيد واحد كله نقطة كور العقد واللي بين غنيسا كنتون سنو عقلي قلما طبعا بارز وفريستي ساقونا وحالك لابو الرادي واقو ايقاي طبعا حريركو حي اقيا هاي ان مدريد يبارشونا حالات ادقي كجيران دروف دقالي وادق اي مريان ووحا كينا مركز انا يراهدان حريركو من لبا مدريد اما مركز مدريد يبارشلونا وان ايقو اي اقلادان سيدا اي كجيران دروف تنو وان ان اقفا ايدي سنو وقال صوبتو labada naadiba xaalad dhaqaale oo adag bay ku jiraan kuwan Mbappe bay heshiis ka rabaan waxaad ogtiin markaasii heer mushaaraadka ay ka soo maray Madrid iyo waliba xidigahooda sidee u direen min markaasii Ramos ilaa markaa Varane iyo rakale oo muhiim ah waad ogeeday markaas sababa marka mushaaraadka ayaana dhibaatooyinka ay ka taagneen laakiin inkastoo dhaqaale kaasho 150 milyan ay heysto naadiga kubadda cagta Madrid ay ugu talagashay Kylian Mbappe laakiin haddana dhuruf dhaqaale oo xun iyadu inay ku jirto taasi shaki kuma jiro oo beres baba isagu lafsadiisa sheegay sidaas darad barshan weeba ka darantaayo sagxadda bay taalay isla markaana sanduuqada 10 milyan ba ku jirta uu lahaa gudoomiye ku xigeenkooda marka nadii kubadda cagta Madrid iyo Barcelona maadaama hadda la wareejinayo lacagti iyo difaacadii koowaad 400 milyan lagu wareejinayo kooxii iyaga maxaa horyaal iyaga dhawaan qorshe bay horgeeyeen waxay yiraahdeen konton sano maadaama ay tahay waxa laga bedelo anaga waxaan doonaynaa in laga dhigo 25 sano ama Madrid iyo Barcelona sabab isku raaceen way geeyeen war idinka waa burburinay mashruuca idinka way baalid waxa burburinta wadaba waa markaas mashruucaas marka waxaan anaga ma shirkad baan noo jibinaysa shirkad anaga nala mid ah miyaad noo jibinaysa marka ma aqool ma habeleen marka iyaguna waxay sameyn doonaan go'aan ajiibo waa la sugaya wili xitaa ogsoono mashruuca super league ma dhamaaneen super league ma dhamaano wili waa nool yahayo tartiibii hadda uga shaqeynayaan oo hadda qaybtii marka wariyashu way diyaariyeen qaybti tabinta way diyaariyeen xubab badan bay ka shaqeynayaan macnaha wili beres soo urgalcinay laakiin waqtiga ayaan la garanaynin nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka mid tahay naadiyada markaasi ugu xooga marka la eego waqtigan iyadoo suurtagal ay tahay sanadkan inaad aragtaan iyadoo koob uun inay la baxdo waxaan ka hadlayaa labada koob ee waaweyn ee midka Champions League ama xitaa midka kale ee horyaalka nadiga kubadda cagta Liverpool Janis adag bay u staynay tartanto bal nadiga Liverpool iyo Bayern Munich waa labada naadi ee la dhigi karayo malaha waa labada naadi isku xooga ama xitaa Bayern hadii kuwaad la yiraahdo nadiga kubadda cagta ee markaas Liverpool waad siinaysa marka lagu weerarkeed iyo waliba marka lagu yurub ahaan sidoo kale City iyo waliba Chelsea iyaguna way soo raacayaan sida kalmaddu macna u leedahay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku dhameystay iyagoo hal dhibicaysan lumin taariikhda naadiga Ingiriiska maysan digin naadigii ugu horeeyay markaas saas ay kaga baxayaan tartanka Champions League qiimeynteedu 10-10 bay ka helayaan ilaa hadda tani waxay na siinaysaa marka inaan aragno kooxda kubadda cagta Liverpool malaha way ka soo caafimaaday dhibaatadii sanadkii hore gaartay sanadkan ugu yaraan koob way ka markaasii qaadan kariyaan saaxada lagu tartamayo
laakiin mushaakil ninki joota aha oo isagu markaa dhaawacmay dhaawaciisa lama garanayo wuxuu tilmaamayaa ninki Jurgen Klopp aha xoga xanuunay inay jiraan laakiin ilaa hadda ma uusan cadeynin heerka ay gaarsiiseen xanuunadaasi ma xanuuno waaweyn ba ma dhibaatooyin markaasi kala ninkan markaasi haystaba waxa soo dhama uusan cadeyn laakiin waqtigii waayuhun baa noo sheegi doona heerka ay gaarsiin waa la kala cadeyn doonaa nadii kubadda cagta Liverpool laga yaabo xitaa caawinaad aragtaan isagu ciyaaray inkastoo lama kala garanayo heerka uu gaarsiiyo macnaha dhaawaciisa oo ma uusan cadeynin ninkii Jurgen Klopp aha laakiin sideeda kale naadiga marka aad aragtid horumarka iyo tatawurka ka muuqda marba hadii ay caafimaad qabaan labada difaac oo markaasi dhexe iyo waliba markaasi dambeedyada iyo weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool kuwana markaa uu joogaan creative lama tabayo lacab playmaker ma tabaysa Liverpool maxaa yeelay Arnold kiyaba kaga fiicnaaday marka la eego si wuxuu ku guuleystaa abaalmarintii Premier League aad aragteen hadda waxaas uu isagu sameynayaa waxaad leedahay laacibkan marba haddii la yidhi isagoo ninkan xilareedkii waa galabgalab hadduu had arkaysan weerarka wax cajiib uu isagu ka sameynayaa malaha Southgate dee 2022-ka koobka dunida marka la aadayo sabab uga reeba ma jiri doonto marka la eego iyadoo lagu soo daray laakiin haddana qaabkii lagu soo daray waan ogeyno buuq fara badan baa ka dhashay in markaa laga reebayo waxyaaba badan oo siyaasi laakiin hadda laba kuma murmayso mustawiyiisa Liverpool marka way soo noqotay way dagaalamaysaa waa cajiib boqolkiiba boqol ayaa day karaysaa waxay ka sameynayso saaxada Yurub marka la eego naadiga kubadda cagta ee Manchester United horyaalka way qaadi kartaa xilli ciyaareedkan sida kelmaddu macnaha u leedahay dabcan dad badan la yaab bay ku noqonaysaa ama xitaa ciwaankan mid khayaaliya ama mid markaasi aan dhici karayno mustaxiil oo kala saas bay iyadu markaa tilmaamaysaa laakiin horyaalka goorma lagu guuleystaa horyaalku waxaa lagu guuleystaa inta u dhaxaysa bisha November, December ilaa iyo bisha Maarso ama February bal eeg naadiga kubadda cagta Manchester United squadka ay ka helayso marka laga hadlayo naadiyadan iyo waliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ama Man City marka laga hadlayo dabcan sidee bay marka jadwalkeedu yahay marka aad fiirisid anigana aan eegay United iyada gacmaheeda ayay wax ku jiraan hadiiba ay doonayso in sanadka meel dheer kaga dhameysto United kuwada ma labaad way awooday inay ku dhameysto sababtan ku sheegaya marka aad aragtid haatan kaalintee bay kaga jiraan kaalinta lixaad bay ku jiraan horyaalka imisa dhibic baa laga hayaa 35 ilaa 24 bay kala haystaan macnaha waa dareemi kartaa 35 ilaa 24 inta u dhaxaysa 11 dhibic baa laga hadlayaa 11 dhibic baa laga hayaa oo City adiga ugu sareysa ay tahay okay City jadwalkeedu ma sahlana walaa Liverpool aan sahlanayn walaa xitaa markaas Chelsea ma diidani naadida Premier League inaan dhibcooda lagu tashan karaynin laakiin kimma United waxay kaga duwan tahay baan ku sheegayaa hal naadi oo bigsigiska markaasi uguma jiro marka la eego waxay awoodeen inay ka wada adkaato haddii ay doonayso inay markaasi adkaadaan Firi Norwich ayaa la ciyaarayaan caawa hadday badiyaan Brentford baa ugu xigta waa naadi kale oo markaasi iyadu adag laakiin haddana dhibceedu mustaxiil ma aha Brighton baa markaa haddana ugu sii xigta waxaan ka hadlaynaa ilaa iyo 27-ka bishan aan ku jirno Newcastle baa ugu sii xigta marka laga hadlayo 27-ka markaas 18-ka bay marka Brighton la ciyaari doonaan Burnley baa ugu xigta 30-ka Burnley oo dhibadano marka ay horba Arsenal dilba laga arkayba marka Burnley marka aan noqono mowduuceyno 30-ka bisha United bay la ciyaarayaan waxay Burnley marka la eego 3-da bisha koowaad 3-deeda Wolverhampton bay la ciyaari doonaan 10-keeda waxay la ciyaari doonaan Aston Villa iyadoo aad ogtiin markaasi Aston Villa laba kulan bay la ciyaarayaan macnaha FA Cup-ka bay la ciyaarayaan haddana kulanka horyaalka bay la ciyaarayaan tusaale waxay la ciyaarayaan FA Cup-ka soo horreeya 10-kii la ciyaarayaan 15-kii horyaalka bay la ciyaarayaan Villa Park Old Trafford baa lagu hormariyaa kadibna Villa Park baa lagu ciyaarayaa laba tartan bay ka kala markaasi dirsiin labada kulanba marka la eego Man United West Ham baa ugu xigta EPL-ka Burnley baa ugu sii xigta nadii kubadda cagta marka Man United Southampton baa ugu sii xigta Leeds baa ugu sii xigta Watford baa ugu sii xigta bisha Febraayo 26-keeda baa ka hadlayaa kulan Big Six-ka Man United waxa ugu soo horreeya bisha Maarso 5-teeda United marka inta kulan haday badiso wax walba uu isbedeli karaa inta kulan deewana kulamada markaasi dhibcaha horyaal lagu qaadilaa adiga horyaal hadaa darabti inaa qaadid wana kuwa ka badi kartaa adiga Liverpool dhibcaheeda iyo City Arsenal iyo Tottenham ta kuma xisaabin marka aad rabtid inaad ku guuleysatid koob ama tartan waa inaad kuwan ka adkaan karaysaa kullama aad kuwan ka adkaatid ama mar walba kuwan ka adkaatid dee waa adkaanaysaa Man United marka wadadeed ubax kuma firaashna Firi Man City bay la ciyaarayaan markaas Maarso waxa uu xigta Tottenham
ليفربول لوغو سيجي ليستر بلوغو حجي ايفرتون بلوغو حجي هذا نورويج بلوغو حجي ارسنال بلوغو حجي سمركاسي انت هرت ولا كلا بحيا لكن الا ايو مارسو ضد متيين ريال مانشستر ما بدين كرتان مركاس هو مركا الا اللي هي نادي كبدا عقته يونايتد وحكو غوليسانيسا ترتن اما كوما غوليسانيسو مركا لا غارو بش فبراير لكن هوريالكا دبعي لوغو قادي لها وكوحان اما دبعها بيكسيسكا يونايتدنا جدول ذهب بالسيه سيده كلمه معناه ولا هي ليفربول دبعها دي جدول كان اسو راعو اما حتى سيتي اسكو راعو مر هو ربي مركا بوكسين ديغا اي وها سدوا كتلابسانيان ليفربول تي وها لو غلي جلسي وابارنو ادوكتين مركا جناي لو غلي وقتي مركا يدو لا داليا مركا يدو لا داليا اديغا ما بلغو غلين بالي بالي برايتون اي صف كمر هتي اوري ربتين مركا جانيس كاس بك غدوانت نادي كوبا دعقتا مانشستر يونايتد نادي ذا كلي ما هي كولا تاي مي كفايديسن كانيس او ويران كالمو وناكسن ايمان كاري بيك سيكسكا ميشي كو جيرانو كالما لواد سدحاد مي ييغو سو تيكسن كران باد اسليداي قودوب كنا او غدنبيه ونادي كوبا دعقتا برشلونا وركي غدنبيه waxay tilmaamayaan 22ka bisha December naadigu inay bilaabi doonto qorsho qorshahaasi wuxuu yahay in marka naadiga la bedeli doono dynamic ahaan warbixinta waxa qortay shabakada sport way ka hadlaysaa isbeddel naadiga lagu sameyn doono waxay leedahay Barcelona way ka walwalaysaa Frankie De Jong sheekadii hore aan dambayga hadlay oo aan u falanqeynay ayaa markaasii iyadu ay soo qaadanaysa warbixintu waxa lagu bilaabay miisaaniyadda kooxda sida loo dhimay 1.7 milyan ilaa 4.7 la keenay wiilina hoos loo soo dhimi doono sabarkan wax badan laga bedeli doono dabcan Coutinho Mtiti waa leebinayaa bay leedahay shabakada sport laakiin mas'alada labadoodu dhaqaale far badan bay qaataan waliba markaasi waxa la doonayaa mushaaradkooda meeshii uu ka baxo marka iyagu laga diro kooxda okay marka la diro kadib January iman doona Cavani iyo waliba Niki aha Varane Torres labada ayaa la doonayaa markaasi labada naadi labada xidiga xulba iyagu marka ugu sameeyaan si marka dhaqaale ahaan kooxdu markaasi ay u lumin maxay la Barcelona iyadu afarta inay ka mid noqoto xulba ugu muhiimsan marka si ay ugu mid noqoto January gaar ahaan bisha December aanu ku jirno 22keeda macnaheedu 10 ciise kadib qorshaha bilaabisa naadiga oo January ku soo xareenayso ima Torres ama Cavani ama labadoodu marka la Cavani sheekadiisu way adkaanaysa saacad ka dambeysa sababtoo ah Manchester Martial bay dirisa waa adag tahay markii inay Cavani soo dirto marka lagu lagaa marka si bilaash xilareedkan aad ku qaadatan Cavani wuxuu doonayaa xilareedka inuu haddii idin ku soo biiro laakiin lafsadiisu dabcan naadiga kubad cagta Manchester fursad buu haystay sayidaba jamiinisa ka qayb galaysay maxaad isku waleysa laakiin halka Europe League waa lagu guuleysan karayo inkastoo kooxaha Leicester iyo Bayern joogan haddana chance uu guuleysiga hadii Cavani ay helaan oo kale waa macquul waa maxay United kulamo badan buu soo badbaadiyay isagu marka laacibka Cavani aad bay u dareenaysaa naadiga kubad cagta Barcelona January bayna doonaysaa inay qaadato walaal laakiin Manchester United miyey doontaa sidoo kale ninkii Varane Torres lafsadiisu naadiga way ka go'an tahay inay qaadato bisha January xoogabay labada saari doontaa walaal si xaaladada marka iyadoo u xalayso adigu maxay kula tahay